walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midowno iyagu maxay qabteen oo run ah waxay qabteen soddonkii sano waa istirayaan soddonkii kale waxaa dalkooda ka abuurnay waxa burcadnimo oo caalamkooda kusoo gushaday xamar caawa cid xukunta la garan maayo ma bulshada caalamkaa xukunta ma kuwa dhex joogaa xukuma lama yaqaano haddana waxa yaab leh haddana waxa la yaab leh caalamku abaalgud buu siiya aqoonsii naga dhexeeyey ilan soomaaliya republic hore la wada lahaa kulanti wacan oo wanaagsan kaasi waa madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markaasi ku dhawaaqay in wax kasta oo markaasi keeni kara midowga somalilan iyo sidoo kale soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur wax walbo keeni kara in loo midoobi doono diyaarna loo yahay tabasho walbo ay qabaan walaalaha somalilan in la xaliyo si mar kale ay u midoobaan koonfur iyo waqooyi oo markaasi la xusayay xalay markii walaalaha waqooyi ay la midoobeen koonfurta soomaaliya halkaasina xornimo lagu wada qaatay 1 July ama luuliya balse midowgii halkaasi ka dhacay 1 Luuliya ayaa markaasi isku bedelay in walaalaha waqooyi ay qaataan go-aan ah inay markaasi gooni iskaga taagaan soomaaliya inteeda kale intii muddadaasi dabcan ay jirtay ama kala taagnaantaasi ay jirtayna caqabado badan ayaa lagala kulmay in laba markaasi waddan ay kala noqdaan soomaaliya iyo sidoo kale somalilan somalilan mas-uuliyiinteedana inta badan codsadaan ictiraaf in la siiyo oo ay ka go-aan soomaaliya inteeda kale haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in soomaalilan lala midoobi doono wax kastooo tabasho ay qabtana la xalin doono soomaali heshiisa oo halkudhigiisa ahaana uu sheegay inuu halkaasi ka bilaaban doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 60-aad ee kasoo wareegatay markaasi ka xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka gumaystihii talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ah ayaa markaasi dul istaagay mudnaanta uu siinayo xaqiijinta soomaali heshiisa madaxweynaha ayaa xusay in dhibaatooyinka curyaamiyey dowladnimada soomaaliyeed tan iyo xornimadii kadib ay ugu horreysay qalbijabka iyo kalsooni darrada shacabka soomaaliyeed ee kasoo gaartay dowladdooda isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dejiyo in markaasi la dhayo arrirahde dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay dowladdana ay mudnaanta siinaysa heshiisiinta dadka soomaaliyeed iyo xal u helidda tabashooyinka jira dhibaatada ka dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay kadib waa dheereed buu yidhi waa fara badnayd laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxa ay ka mid ahayd dhibkii waqooyi ka dhacay waana waxa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aynu la tacaalayno oo aanan u la'anahay xal waara kalsoonidii berigaasi jabtay iyo qalbijabkii dhacay dhaawicii gaaray kalsoonidii dhex taalay shacabka soomaaliyeed inaan ka soo kabanno waxay sii maraysaa dhowr iyo 30 sano khibradda ugu fiican ee taasi ka baran karnana waa in qalbiga dadka soomaaliyeed la ilaaliyo dhaawacna aanan loo geysan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in xornimada dalkeenna loo soo maray halgan dheer kaasi oo sababay in 26 June ee sanadkii 1960 ay noqoto magaalada hargeysa goobtii ugu horreysay ee laga taagay calan ay leeyihiin dad soomaaliyeed oo xorna ayna tahay maalintaasi maalintii xorriyadda halka 1 Luuliya ay tahay astaanta maalinta midnimada dadka soomaaliyeed 26 June waxay ahayd taariikhda dalkeenna ku gashay inay tahay maalintii ugu horreysay ee calan dad soomaaliyeed ay leeyihiin oo xora laga taagay ciid soomaaliyeed maalinta dhabta ah ee la dhihi karo maalinta xorriyaddana waa maalintaas buu yidhi 1 July waa maalinta midnimada oo labada markaasi qaybood ee soomaaliya ee la qaybiyey ay markaasi sameeyeen buu yidhi jamhuuriyadda soomaaliya ugu dambeyn xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in dalka ay ka jirta xaalad adag oo ka dhalatay saameynta abaaraha wuxuuna dadka soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda xaaladaha markaasi saameynta badan ay ka dhalatay ee ku aadan in kumanaan kun oo soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado biyo la-aan iyo sidoo kale cunto la-aan iyo sidoo kale daaqsin la-aan oo ka dhalatay in hay-adaha qaar ee qaramada midoobay ay dhahaan xaalad macluula ayaa kusoo foodleh kumanaan kun oo dad soomaaliyeed oo saameyn kasoo gaartay abaarta markaasi ba-aan ee daba dheeraatay dalkeenna soomaaliyana ka jirta inkastoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay in markaasi midnimo la dhex dhigi doono walaalaha koonfureed iyo sidoo kale waqooyi haddana walaalaha waqooyi sidoo kale mas-uuliyiintooda ayaanan arrintaasi la dhacsanayn
waxa ugu badan ee codsadaana waa ictiraaf la siiyo inay markaasii si toos ah uga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Arintaas ayay mas'uuliyiinta Soomaaliya iyadana dhaliilaan oo dhahan hal meel oo Soomaaliya ka mid ah cid aqoonsanaysa ma lahan marka laga soo tago inta bulshooyinkii jiray la xaliyo kadibna ay Soomaaliya dhamaanteed dib u midoobaan. Laakiin arintaas ayaa ah arinta ugu adag ee dhici karin sababtoo ah waxyaabo badan oo ay tabashooyin ay qabaan walaalaha ee waxooyi ayaa jira kuwaasi oo si markaasi fudud aanan loo xalin karin. Inkastoo xukuumadda hadda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha isna uu magacaabay Xamse Cabdi Barre ay dhammaantood ka wada siman yihiin inay leeyihiin walaalaha waqooyi tabasho walba ay qabaan ayaa la xalinayaa si mar kale dib loogu midoobo. Waxaa xusid mudan in halku dhigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay Soomaali heshiisa dunidan heshiis leh, iyadoo markaasi dabcan halku dhiggu sidaa yahay madaxweynuhu haddii mudaxiladkiisa afarta sano ay dhammaatay iyadoo Soomaali aanan la heshiisiinin waxaa halkaasi ka baxayso kalsoonida lagu qabayo ee halku dhigyada markaasi siyaasiyiintu ay sameystaan. Inkastoo qofka bini'aadanka uu markaasi dhammaystirin mar walba waxyaabo dabcan ka dhici kara ama qaladaad ka dhici kara iyo waxyaabo markaasi ka gaari karin xaqiijintooda ay jiraan, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo in halku dhiggiisii ahaa Soomaali heshiisa iyo dunida heshiis lahaa inuu markaasi dabcan dhaqangelin doono, isagoo sheegay in Soomaali heshiis ay ka bilaaban doonto waqooyi oo lasoo dhaweysta tabasho walba ay qabaana la xaliya. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay in wax walba walaalaha waqooyi ay tabanayaan aan markaasi ka xalinaa, dhaawacyada ay qabaana aan isku daynaa inaan markaasi dhayi karnaa haddii markaasi ay noo suurta gasha. Kaliya ma ahan meelaha ay dabcan colaadaha iyo sidoo kale kala qoqobnaanta ay ka jirto walaalaha waqooyi, marka laga soo tago in walaalaha waqooyi ay ka go'naayeen Soomaaliya inteeda kale muddo 30 sano ah, xalinteedana intaasi ay soo socotay, haddana meelo kale oo markaasi Soomaalidu ay ku kala aragto duwan tahay colaadana ay ka jiraan ayaa jiro oo marar badan waxaa soo noqda colaad beeleedyada laga soo tibiyo dalkeena Soomaaliya. Marka laga soo tago in xalay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah laga xusay 1 July ama 1 Luulyo, haddana Somaliland ma ahayn meelaha markaasi laga xusay, gaar ahaan marka laga soo tago dabcan gobollada Sool oo markaasi laga xusayay. Laakiin Somaliland inteeda kale xalay dabaaldega caynka kama jirin oo 26 June ayay iyagu si aada u xuseen, iyagoona lahaa Soomaaliya way ku qaldan yihiin inay xusaan 26 June. 26 June waa maalin inaga noo gooni ah oo iyagu tooda waa 1 July ama 1 Luulyo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi faahfaahiyay oo yiri maalinta la xusi karo xornimada Soomaaliya waa 26 June, 1 July-na waa maalin midnimo oo ma ahan maalin xorriyad. Xorriyadu waa maalinkii laga taagay calan Soomaali ay leedahay dhul Soomaaliyeed halkaasi oo ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda dowladda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland. Laakiin hadda markaasi madaxda Soomaaliyeed ee dowladda cusub ay leeyihiin tabasho walba ay qabaan walaalaha Soomaaliland waan xalinaynaa si mar kale ay u midoobaan qalbiyada Soomaaliyeed hal meelna looga soo wada jeesto dowlad iska Soomaaliyeed. Dabcan tafraaruq badan iyadoo jiro ma sahlanaanayso in dowladda Soomaaliyeed oo xurka ah ee gumaystay waxyaabo caynka ah in markaasi ay dhalato. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adkeeyey in Soomaali heshiis ay ka bilaabanayso in walaalaha markaasi qalbiyadooda ay kala maqan yihiin muddo 30 sano ah dib la iskugu soo celiyo si gacmaha la isku markaasi qabsado ee dalkana loo dhiso oo si wada jira dalkii dabcan looga qaado halka uu maanta yaallo, loona markaasi dabcan gaarsiiyo horumar, baraaro iyo barwaaqo wadajir loo gaarsiinayo iyadoo hal qof ay ka maqan yihiin arintaasna ama hal markaasi qaybo ka mid ah dalka ay ka maqan tahayna aynan suuragal ahayn. Wuxuuna markaasi madaxweynuhu yiri walaalaha Soomaaliland wax walba oo tabasho ay qabaan diyaar baan u nahay inaan xalino, wax walba ay markaasi iyagu rabaanna diyaar baan u lahay inaan markaasi u tixgelina. Aad baad uga mahadsantahay la dhammaadka muuqaalka, haddii aad nala soo gaarto.